سهر عمر مالن oo kamid ah mudanayaasha golaha shacabka shir jiraayda ay ku qabtay Muqdisho waxay kaga hadashay khilaafkii xoognaa ee ka dhacay kalfadhigii 7aad ee labada gole ee baarlamaanka oo dhawaan dhaafray madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kalfadhigan 7aad oo la furay aniga markaa experience-kayga uu noqdo anoo dastuurka wax ka qoray kan ugu sharciyeysan oo ahaa school blue markii lagu qabanay ama meelka lagu qabanay waxa ka sharciyeysan baarlamaanka wuxuu koobay daarta baarlamaanka xildhibaanada iyo dastuurka madaxweynaha waxa uu leeyahay inuu labada gole u furo baarlamaanka furitaankaas uu ku jeediyo marka khudbada waxa ku beegan oo markaas munaasabka hawl loo jooga waxa dhacday in muxuu ahaay todbuuqa bilowday annaga madaxweynaha hadda rabno waa u yeeran karnaa laakiin arrintan hadda oo dhacday waa ku xumahay annaga maanta ma joogin dambe aan imaan lahaa kadibna iska baaqday oo madaxweynaha kale inta amar baxsho ma dhihi karaa iska tago waa in la keenaa waa la socotiin muxuu ahayd mooshinada laga keenayay prime ministeradii hore baarlamaanka ka qaaday kursiga kooxeynaya ama haddii ka sumar arshiid waa isacsinayay marka waxaasoo anagoo leh waa ku xumahay wiilka dhalinyarada ah gabdhaha dhalinyarada ah oo buuqa nagu xeeyeen dhinaca kale maray ka hadlaysa arrimaha haweenka waxay xustay in ay ka xun tahay in la iska indhatiro matalaadda haweenka waana muhiim bay tiri matalaaddaasi in la helo anigu horta waxaa aad iyo aad ugu xumahay qodobka ugu daciifsan oo ay leeyihiin micno ma laha waa kan haweenka waana kan ugu culus marka haweenka matalaaddeeda muhiim waayo qof dhamm oo nool oo socoto oo muxuu ahayto tarankii waddo inay miiskeeda soo fariisan weyso ay ka hadli weyso masiirka caruurteeda iyo ninkeeda aqli ma ah maadaama soomaaliya la filayo inay doorasho ka dhacdo haddana waxaa lagama maarmaan ah in shir wadatashi ah looga hadlo nooca doorasho ee la qaadanayo sida mar kale ay tiri xildhibaane Zahra Cumar Maalin qodobka tasuuriga buugga yarkaa noogu yaal waxay tahay in wadatashi jiro wadatashiga maraa la sameynaa labaa la sameynaa saddexaa la sameynaa annaga wadatashi la wada fariisto oo stadiyada iyo federaalka fariistaa waxaa loogu dambeeyay dhabo faa'iidiisa wuxuu ahay waxyaalo badanaa ku qoraa arrinta hadda laga hadlaayo ah qof iyo cud berigaasuu soo baxay markuu soo baxay haddana the same time muxuu ahaayatood waxaa ka horreysay mar walba waxaa loo baahan yahay haddii la codeynaayo shacab weynaha waxay xaq u leeyihiin inay codeeyaan arrinta doorashooyinka ah waa muhiim laakiin waxay muhiim ku tahay in laysla qaato haddii hadda annaga inta 72 xaliima timaado ay ka hadasho qaabkii wax u ful lahayd annaga hadduu arkaysay waqtina wax ariiri ku jiraa ugu dambeyntii waxay sheegtay in dadka iyo siyaasiinta ay isla dhexmarayeen muddo kararsi looga cabsi qabo in ay dowladda samaysato hase yeeshee waan ka soo horjeedaa ayay tiri arrintaasi aniga waxaan ka soo horjeedaa dadka dadaa jecel in la kordhiyo sanooyin lagu dara ah waxay noqonaysaa dabeecad dowladii hore waa loogu dara laakiin maxaa loogu dara marna waxay la soo keenay kan baal accord sheekh reef loo keenay markaan dambana mudane xasan sheekh wuxuu keenay doorashadan dadban doorashada dadban waa mid lagu guuleystay oo markay baarlamaanka vacuum inuu soo baxo lama rabo maalinta xildhibaanimada anaga ay dhammaato beddelkeeda waa in qofku soo galaayay la ogyahay siyaasiinta mucaaradka ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay aad uga hadlayeen in dowladdan ay waqtigeeda ilaashato sidoo kalena aysan isku dayin inay samayso dib u dhac doorasho shacabka dhankooda waxay isweydiinayaan doorashada la qabanayo nooca ay tahay Faadumo Cabduqaadir Shabeelle TV Muqdisho